mid bajajna laga dir anaga oo tiilaya ban ba hadana mid kale in la qabta la garaacaba la xirtay isgoyska number 4 ila laamiyaraha soobe waa xirtay dhalinyarada ku shaqeysata mooto bajajka oo halkan dibad bax ka dhigaya waxay aad ugu careysan yihiin mid kamida darawalada ee oo laamiyaraha soobe dil loogu geystay waxay sheegeen in dilkaasi uu geystay ee qof ku libisan dareeska ciidanka dawladda federaalka Soomaaliya sidoo kale waxay raaciyeen in mid kamida darawalada bajajka isna halkaas loogu geystay dhaawac ee deetana xarig loogu daray waxayna sheegeen inaysan u dulqaadan karin arrinkan oo naftooda ay u hurayaan ilaa uu soconayo ee dhalinyarada ee mootada bajaj ku shaqeysata dilka loo geysanayo qaar kamida ee dadkii halkan ku sugnaa oo shabeel la hadlay ayaa si adag uga hadlay arrinkan waxaan anaga waxaan nahay dad canshuur bixiya lama fahanta anaga laamigan waxaan ku dhisanahay sharci sharci darmo u gelin anaga meeshan waxaan ku deganahay lacag iyo lacag lama fahanta maanta 12 anagoo shaqeynayno oo dhididkeen saan u baxayo baa maali ilaahay keenay mid aniga oo kale soo shaqo tagay ayaa saan nafta looga qaaday ma fahanta markii nafta looga qaadan waxba cadaalad ma heliyo annaga maanta mid bajaajna laga dilay annagoo tiila yaaban baa haddana mid kale in la qabta la garaaca baa la xirtay ma fahanta annaga maanta diyaar uma nihin maalin kasta inoo la dilo diyaar uma nihin waxaan u baahanahay dawladdu cadaalad hadday cadaaladu jirto annaga maalin kasta canshuur bixiyaasha dalka maanta magaalada muqdisho 10,000 oo bajaaj maalin kasta ayaan ka badan ma fahanta canshuurta ugu yar aan bixinana waxay dhaafaysaa 1 bilyan kor oo dhaafaysaa maalinkii hal bilyan kor oo dhaafaysa marka annaga diyaar uma nihin inaan maalin kasta noola dilo mid asaageena inoo nin qor inoo nagu qabtana dilo ma doonayno dal shisheyn oo malaayi ninkii in deylahaybo halkaana maanta ku le'aanaynaa waxa lagu dilay annaga ilaa hadda ma garanayno ma garanayno baawurkoos la simay sidee ila soo simantaa loo dilay qoriga maxuu qaatay inuu annaga nagu lahay soomaa annaga maanta wax kale socanaa ma lahan in maanta maalin kasta inta noola dilay hal maal aan wada le'aan annagoo bajaajnay waa isku duubanay qabiil manin ehel manin annagoo dhan wada walaalana maanta midkii la dhashay iyo aniga kan la dilay iyo maanta kan la dhashay seen baanaan wax aan kala darajo sarayna ma lahan kan ila dhashay saa iga sokay maanta haddaan dhib geysto oo gaari ku dhaca mood ku dhaco waa ay garab taagayan wax alla wixii liiga baxsho dhinaciisoo ka baxsada maanta aniga diyaar umaahi inaan wax war aan galo waana kaasaa walaal askariga soomaaliyeed ee ama muxuu ahay boliiska ama militariga ah uniformka iyo bunduqa uu sitaaho canshuurta laga qaaday dadkan laamiga lagu leynay ayaa laga bixiyey dareeska iyo hubka ay sitaana waxaa loogu talagalay shacabka inay ku badbaadiyaan dibadda iyo gudahaba ma aha in ayagii lagu laayo waana wax khalada xaqiiqatan aad iyo aad khalad u weyn waaye yacnii waxaa la yidhi haddii qaylaa yeertay halkee ka yeertay masaajidkii masaajidkii loo carari lahaa haddii ciidamadii shacabka soomaaliyeed ay dugsanayeen oo ay amniga bidayeen ay ayagii dadka laynayaan halkeen u ciirsanaa halkeense u cararnaa arrintaas diba loogu noqdo wasaaradda amniga arrimaha gudaha iyo gaashaandhiga waa saddexda wasaaradooda ay qusaysa arrintaanu fadlan waxaan codsanaynaa inay dib isugu noqdaan dib isugu noqdaan lana ixtiraamo dhiigga muwaadinka soomaaliyeed goormaa dhiiggii muwaadinka soomaaliyeed uu bisad ka liitay waata meel walba lagu daadinaya e ilaahay halaga cabsado marka ugu horreysa muwaadiniinta soomaaliyeed waa canshuur bixiyaasha xaquuqda canshuur bixiyaasha in la ilaaliyo waa gaadiidleyda in la ilaaliyo ma ahan mar laba ma ahan saddex ma ahan in badan ayaa la dilay dad badan mar la arkana looma baahna muwaadinka soomaaliyeed canshuurta bixiya waddanka dhisaya in la dilo ee lagu dilay haqdarra ninka dilaya waa nin dariis wato oo ciidan ah dowladdana ka tirsan federaalka maamulka dadkii ilaali lahay dadka ammaankooda sugi lahay abnigooda ilaali lahay inay subax la arkaba dilaan looma baahno taasna waxaa laga rabaa jawaab cad inuu ka bixiyo maamulka dowladda ee waddanka federaalka qaas ahaan madaxweynaha dalka soomaaliya xasan sheekh maxamuud magaalada muqdisho maalmihii ugu dambeeyey waxaa si caadi ah ka noqotay dilka loo geysanaya dhalinyarada ku shaqeysata mootada bajaajka dowladda federaalka soomaaliya ayaa horey war ugu soo saartay arrinkan oo sheegtay inaan loo dulqaadan karin ee qof ku labisan dareeska ciidanka inuu dil u geysto dhalinyaro ku shaqeysanaysa mootada ama xoogooda xamaalanaya waxayna sheegeen rag ku eedaysan in arrinkaasi horey ay u soo qabteen haddana ay ku jiraan gacanta dowladda federaalka soomaaliya balse weli taasi ma moodid in uu yaraynayo dilka loo geysanayo dhalinyaradan safiix cismaan cabdulle shabeelle tv muqdisho